waxa aanu iftiiminaynaa waxa weeye dee dalku sharcigu leeyahay marka golayaal la doorto ama madaxweyne la doortana nidaam baa la maraa ama procedure baa la maraa marka waxaanu jecelnahay in habkii iyo hannaankii qaanuunka dalku dhigayay inay maraan ah in natiijada hordhaca sida haddoo kale lagu dhawaaqo in waxa weeye ay maxkamadda dastuuriga yihiin ay waqti cayiman qaanuunka dalku dhigayo ay ciddii cabasho qabta ugu gudbiso hadday ugu gudbin weydana natiijada rasmiga ah maxkamadda sare qaado marka maxkamadda dastuuriga ku dhawaaqdana waxaa la dhaarinayaa mudanayaasha usoo baxay golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland iyo golayaasha kale deegaan tusaale ahaan golaha wakiilada kale marka la dhaariyo furitaanka u horeeya madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedinaya golahaasi lagu furayo kadib madaxweynuhu marka uu dhammeeyana waxay mudanayaashu iska dhex dooranayaan mudanaha ugu da-da weyn oo gaarsiinaya shirgudoon golahu yeesho marka habka ayo hanaankaasi maraysaa marka habkaa unbaanu u aragnaa inay axsaabtii ucid iyo wadani inay ka leexdo islamar ahaantaasina ay faragelin ay ku sameeyeen habka noocaasa qaanuunka dalku jidaynayo marka waxaanu jecelnahay sidii aanaan marka horeba uga wada soconnay eenaan u faragelin doorashada socodkeedii natiijadeedii inta la sugayay ku dhawaaqisteedii inaan maantana loo faragelinin inta mudanayaasha lasoo doortay ay dooranayaan shirgudoon inaan loo faragelina banaanka laga taagnaado waxay leeyihiin xisbiyadu arrintan isbahaysiga ama tallaabadan ay qaadeen inay qayb ka tahay dimuqraadiyadda somaliland islamarkaana looga siraad korayo qabyaaladda in muddo ah lagu soo socday soo taa adig kuuma muuqato dimuqraadiyadday curyaaminaysaa dimuqraadiyadda waxaa ka mid a mudanaha lasoo doortay ee maanta dad bulshada somaliland soo dooratay ee ku yimiday kriteria iyo sharif iyo ku yimiday waxa weeye ku yimiday rabitaankii ayaa awooddiisii la qaaday oo xisbiya ay hoteel intay fadhiisteen ay ku heshiiyeen taa ayaa ah in dimuqraadiyadda curyaaminaya ma aha koritaanka dimuqraadiyadda waxa weeye inay sida xisbiga kulmiyo bannaanka uga joogaan oo inta waqtiga qaanuunku jideeyey eegaan oo mudanayaasha loo daayo awooddooda sharci ee ah in marka golaha ay soo fadhiistaan ee furitaanka ah khudbadda madaxweynuhu uu furo ee mudanaha ugu da-da weyn layska dhex doortay uu u hago inay taasay iyo meelgadhac ku tahay taasaana ay tahay inay dimuqraadiyaddii iyo geeddi socodkii jamhuuriyadda ee dhaawacaysoo waxa weeye ay ku tahay dhabarjab soo lama dhihi karo dhaliisha aad u jeedinaysaan waa un dhaliil hordhaca maya waxayba ku gafeenba isbahaysiga laftirkiisu waaniga ku wadi ma xuma inay fikir isku geeyaan laakiin waxa ku qoran inay ku midoobeen shirgudoonka iyo maayarada dalka guddidii ka shaqaynahayd taana dad suuqa jooga kama shaqeeyaane dadka lasoo doortay iyaga ayaa awood qaanuuniya u leh markay golaha fadhiistaan cidday dooranayaan annaguna ma faragelinayn waa sharci darro tahay dhaliishan hordhaca ah ma loo arkaa mudane qalqal la soo dirsay xisbiga kulmiye kulmiye waa xisbi gaamuray oo waxa weye taariikh somaliland kule oo intii uu joogayba guuleystaba jooga oo doorashooyin madaxtooyo doorashooyin kula deegaan doorashooyin baarlamaan gala marka xisbiyada maanta layliga oo qaarkoodba ay doorashadii wakiiladu maanta ka u tahay oo imikuun doorashadii koowaad galay kuwaas weye kuwa waxa weye qaanuunka dhinac maraya qalqalkuna uu soo waajahay oo iyada oo aan la gaadin in la doorto shirgudoon ee suuqa ku sii heshiiyey oo awooddii waxa weeye golaha iyo mudanayaasha soo socday qiimaha ee maanta somaliland oo dhan u hoyaaqsan tahay inay laba nin iyo dad ay wataan kusii heshiiyaan waa taata waxa weeye khalkhalkeen marka annagu waxaanu leenahay sida waraysiga b b c-da faysal uu siiyey uu kaga hadlay waxay ahayd waxaan la dalabnaa qabyaaladda tana hayba waxa weye laba xisbi inay haybowadaag dad ku soo saaraan oy taladii dalka ka dhexaysay maayare iyo shirgudoon ugu sii qaybsadaan tanaa ka xun